السلام عليكم صحبتي دقالقة لما انتي نقص الدو هذا كوكي من السعاد إذا تنال كيكو حسبتي دو ويلكم سبسكرايب سا سو صحبتي ما تحيا سمينا شاهي بينكو آت ومحان بادن شاهي غان أدا حبتد وادي حسس دونتا إن شاء الله واشاه آت ومحان بادن أيوب إن شاء الله أنا كفائد دونتي شاهي غان إيو حياوة أوفي عنا يعني شيغا مركا كسو دو هذا تنال كا صحبتي تنال لباد يعني ليه هاي مركا دا تنال كان لباد ولا أركن بليز آد واكي تنال كمك عيزي سبسكرايب إيسار سو هاد شاهي غان أيان قد قرينا سيد الله سمع يعني تسنع مركو حياوة أوباهنا يعني انتي إيسارا باقولي كان حي يجرى على شاهي واسحبت على شاهي استعمال مدك شاهي هذا قلقو كريمة اها على شاهي انه لازم هذا هو جرين تي ادا على انت هذا جرين تي اهينين شاهي كان سيدا مكونة قناع مركة ان شاء الله هو بينا شاهي على انت جرين تي انه هذا كدبنا انتو حياة ايسارة وحياة وهذا نعمان تو باهنا هاي بكين صدرة ايسارة سكر هيل iyo caano intaasaan u baahanahay shaahiga sidaan u kirina ayaanay tusina asxaabta ayow insha Allah inaga faa'iido doontin video gan waa video aad u fiican oo waxyaabo badan aad ka baran doontin insha Allah soo sufriyada dabka saare kadibna laba bakir oo biyo ayaan ku shubay haddu xayaan ku daraa caleenta green tea ayaan ku daraa asxaabta caleenta inuu green tea ahaado laazim waaye caleen kale ma isticmaali kartid marka saddex qaad yar ayaan ku shubaya kadibna alhabo star ayaan ku daray عندنا وحيان قدرايا أفر حبقو لغيري حيان قدري كدبنا دو حيان قدرايا هيل أفر حبقو هيل أيان قدر هيل كان مصوت من سو انتا سيان اس قدري كدب هدو حيان قدرايا هل قادرو بكين سو درايان قدرايا قاددنا آن قدرايا زائد مؤبوحنين قادرين استعمالايا بكين سو دركن زائد مؤبوحنين قاددير بركا هل قاس قادير أيان كشبي soo saxabta arkeysiin sida markaan ugu shub shaahiga si u karkaraayo markii sidaas ayaan rabaa baking soda ka laasim oo saxabta shaahiga inaan ku dartid da baking soda ku darin markii shaahigan sidaan maquuna qana markii insha Allah iska hubi ina baking soda hal qaado yar aad ku dartid wiil qaadadana saacad u buuxineen jis hal qaad yar ku dar baking soda kan saxabta xayaal rab baking soda oo waqti dheer inuu ku yaalo yana da soo gadat maybe hal bilow bil inuu ahaado laakin wax ila hal sano ku yaalo isticmaalin bigasan xayaal rab baking soda ka at lagu daraa baking soda mar dhaw soo gadat inuu ahaado soo shaahiga saxabta sidaas ayaan u kirkirina waqti aan siina marka arka shaahiga sidaan u gaduudan oo ila 5 daqiiqo ayaan kirkirina marka hore marka arka shaahiga sidaan u gaduutay kadibna hadu xayaan soo qaadaya biyo ayaan ku daraaya soo sidaas ayaa rabaa shaahiga mar kale bakir biyo ayaan ku daraa hada mar labaad ayaan sii kirinayaa 4 daqiiqo kale ayaan kirinayaa shaahigan waqti ayuu qaadanayaa inaan lagu kiriyo adiga 10 daqiiqo ayuu ka qaadanayaa shaahigan laakiin waxay tacabaysaa shaahi aad u macaan badan asxaabta shaahigan faa'iido badan ayuu leeyahay sida waxay ka faa'iideysaa adamay waxa ku haayo qunfac ama qabob adaa kor kugu jiro shaahigan adaa cabdid waa ka saaraya wax badan isbeddel aad ka arkaysaa sida caloosha adaa ku xanuuna ama xayaabaha seeti adaa shaahigan cabtidna aad ayuu u fiican yahay marka shaahi aad u fiican waa maalin walba cabi kartid ma aha jis waqti inaad karsatid maalin kasta cabi kartaa shaahigan waa shaahi aad u macaan badan insha Allah saxabta adinkan marka karsatiin waa arki doontii shaahiga siduu naqana adiga duxa isdheysama baking soda ayaa lagu dar shaahigan si uu ekihay لكن I promise مركا عبتين شاهيغان أد كرستين ما شاء الله شاهي زائد ومحانوا سوى صحابت دو عركيسين وحا أيو نخد شاهيغ زائد يو قدود تسيدا آني غرابو أيو نخد مركا شاهيغين هاد ديار واي سيدا سيال ربا قدود كاس إنو نخدو إنا سي كر كرسيد إلا قدود كاس مركو نخدو هاد بس ديار واي مركا شاهيغ واميرايا كدبا دانا قيو طلبات سيدا كلانو كرينا آياني تسينا إن شاء الله صحابتا أيها بنا كفائدين فيديو غان هو بعدين كان إنها تجابي دون تنشاهي إن شاء الله واحد بدنا تكفائي ديسين اسكو تجابي إنها سميستين سو هاد عانا ميركاس يعني كو مير شاهي قد ديار واي هاد سيدا كلانو سمينا عياني تسنا مرك هاد سفرية دي عانكو كري عيان ولابتاي لو بكيرو عانا عيان كشبايا مرك عانا كدبنا وانسي كركرينا عيا عانا إنها كركريسيت واي وحير إلا لو دقيقة من سدح دقيقة إنها كركريسيت وعانها marka karkar aad aragtid caanaha kadibna hadu xayaan ku daraaya sukar ayaan ku daraa laba qaadi bar sukar ayaan ku daraa asxaabta laba qaadi bar sukar okay waay adaa laakiin adiga sukar zaaid cabtid marka sukar qiyaasta ku darsa aniga qiyaaskii laba qaadi bar ayaan ku daray insha Allah adinka qiyaaskiina ku darsada inta sukar adinka jeceshin marka aad caanaha markuu karkaraa arka asxaabta waxaan soo qaada bakir waa arkeysin shaahigi kulli intaan kariimo ku daraa jis
bakeerigaas yariis ayaan soo qaada, xataa ma buuxinin bakeeriga, intaas ayaan ku dar caanaha. Marka labo bakiir caana markaa kirkirisid, intaas inaa ku dartid waay. Nus bakiir oo kale qiyaaskiisa inaa oo shaahigii ranjiga aa soo kiris inaa ku dartid waay. Shaahigaas ranjiga dhan hal mar ma ku dareysid. Marka inta ku heri ranjigane dabool ayaa saari kartaa, talaajada ayaad gashanaysaa. Maalintii kale aad rabtid shaahiga inaa karsatid dhan waa soo baxsani. Maalintii labaad markaa rabtid inaa karsatid jis shaahiga oo ranjiga talaajada kugu jira ayaa soo baxsanaysaa. Caana ayaad kirkirsanaysaa labo bakiir oo caana ah, kadibna waxaad ku dareysaa shaahiga ranjigaaga nus bakeeri. Marka saxaabta labo bakeer caan adaa karinaysid ayaa nus bakeeri oo shaahiga ranjiga ku shubaysaa. Laakiin adaa adiga maybe wax rabtid hal bakeeri le inaa karsatid, soo hal bakeer caana ayaad karkarinaysaa, kadibna waxaad ku dareysaa wax yar adiga halkii bakeeri nuskiis haddana waxaad ku dareysaa oo shaahiga. Laasim maaha inaa labo bakeer caana aad karsatid adaa hal qof aad tihid, jas hal bakeer caana iyo wax yariis waxaad ku dareysaa caleenta shaahiga aad soo diyaarsatay, intaas ayaad isku karineysaa. Soo saxaabta shaahigeen sidaas ayaa wax yariis u karinaa ilaa hal daqiiqo ama labo daqiiqo, kadibna shaahigeen diyaar ayuu noqonayaa. Soo saxaabteeda qaaliga hadda stoofka waan iska damay, shaahigeen diyaar waa oo pinkiga. Markaad bakeeriga ayaan ku shubayaa. Soo asxaabteeda qaaliga kusoo dhawaada shaahigeena oo pinkiga maanta aan kariyay. Asxaabta oo kalar pinki jecelna maanta waxayaan ii sameeyey shaahi kalar pinki ee ihob insha allah inaan tijaabi doontiin. Ihob inaan ka heshay recipigan easyga oo shaahiga pinkiga maanta aan kariyay. Adaa videogan ka heshay maanta sidaan oo kariyay, adaa kugu horeeyay shaahi pinkina aragtid, marka videogan like saar si share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabtaada oo la sheer garay waxayaa laga yaabaa inay wax ka faa'iidaan iyakana shaahigan maanta aan kariyay. Soo asxaabteeda qaaliga shaahigeena oo pinking maanta sidaas ayaan u kariyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabteeda qaaliga shaahigan maalin walba aad karsan kartaa, laazim ayna hal mar aad karsatid. Hal mar adiga karso fiir, adaa shaahiga jeclaatid maalin walba aad karsan kartaa. Soo caadi waa shaahi aad u macaan badan waay. Soo asxaabteeda qaaliga videogeena shaahiga waakay sidaas ayaan usoo sameeyey. I hope insha allah adinkan inaad tijaabi doontin asxaabteeda qaaliga. Marka asxaabta da channelkay ku xusibtid soo dhawaa subscribe saar, subscribe karinaysan gambaleelka yar ku yaala, riix mar wal video aan soo gelay si dhaqsaato yeeshin. Soo asxaabteeda qaaliga videogeena shaahiga pinkiga maanta intaan ayuu ku ekayahay. Until then insha allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aan idhaafay. As always ducadii ku xasuustaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.